muraasibadu noo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen bada saabkii hore ee gobolka daad mareer iyo bada saabka cusub ee hadda loo soo magacaabay ayaa waxay ka dhacday xarunta guriga gobolka waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha bada saabka gobolka togdheer maamulka degmada oodweyn ee ka gobolka daad mareer odayaal waxgarad cuqaal haween dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maayirka magaalada oodweyne cabdixakiin nuur muuse isagoona soo dhaweeyey bada saabka cusub siina sagootiyey bada saabkii hore waxaa maanta noo wada farxada inaanu sii sabootino bada saabkii hore gobolka daad mareed bada saabka cusubna aan u ducayno anigoo runtii noqonaya gobolkan runtii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo waa gobolka keliya ee ugu dhallinyarada badan leh somalilan ee xidalka haysa maasha allah waxaan fursad u helay markii uu garwadeenka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya uu qabtay talada dalka ayay dhallinyarada jamhuuriyadda soomaaliland fursad u heshay inay hogaaminta talada dalka somalilan ay qayb libaax ka qaadato geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal cuqaal waxgaraad kuwaas oo dhammaanba u duceeyey guddoomiyaha cusub in ilaahay xilka ku asturo waxaanay sii sagootiyeen bada saabkii hore iyagoona ku hambalyeeyey waxqabadkii uu fuliyey muddadii uu xilka hayay waa xaflad muhiima oo qiimo leh ee waxaynu sii sagootinaynaa soona dhoweynaynaa laba bada saab oo midna uu tegayo midna uu bedelayo maanta gobolka daad mareed bada saabka cusubna axmed diiriye cabdilaahi waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkan lagu soo magacaabay ee daad mareed welibana malaa qolooyinkii hore kumay darine gobolku dee waa gobolkii abtiyaasha inamada abtiga loo yahayna dadkan u dhaqan bay leeyihiin deegaankaniyo aad bay u jecel yihiin halka waxaan isku nimi inaynu u kala wareejino farxaan halkan meel dhaanta ilaahay kaaga dhiga maan leena wixii dambe ilaahay baa og meesha khayroone meel khayroon allah kugu bedelo waanu kusii sabootiyeyna ducadana waa ku raacayna haddaa la ydhaa guddoomiyaha cusub ee dambena waxaanu leenahay kusoo dhowo magaaladu waa magaaladaadii guddoomiyihii horena dee xilkaad kala wareegaysaa isna uu ku warrami doonaa marka labaad soo dhoweynta markaan dhaafo waxaan halkan ku sii sabootiyeynaa bada saabkii hore ee gobolka daad mareed bada saab farxaan oo runtii aanu ka mid ahayn odayaasha la soo shaqeeyey isgarab taagay hawsha la waday oo ahaa beelashu ku duulaayay waxaan halkan ku soo dhoweynayaa bada saabka cusub ee naloo soo magacaabay bada saab axmed oo isagana aanu la shaqayn doono isgarab taagi doono sidaan farxaan ula shaqaynaynay si ka sii badan weliba dhanka kale waxaa isla goobtaasi ka hadlay bada saabkii hore ee gobolka daad mareer farxaan xasan cabdi bada saabka cusub ee gobolka axmed cabdilaahi bada saabka gobolka togdheer maxamuud cali saleemaan ramaax wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha cabdirashiid rayaraac waxaana hadalladoodii ka mid ahaa marka hore ilaahay baa mahadleh marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan muddadii aan xilka wiigmada aan hayay labada gobolba sidii fiicnayd wanaagsanayd ee xukuumad ahaaneed uu noola shaqaynayay uu noogu dhiirigelinayay inaannu bulshadan wax kastoo hawloon qaban karno aanu u gaadhsinin ugu horreyn waxaa halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo oo xilkan iigmaday runtii gobolkan oo ah gobol aad u ballaadhan waxaan ka shaqayn doonaa nabadgelyada iyo horumarka gobolka waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo sinaan iyo cadaalad haddii ilaahay idhaahdo ugu dambayntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobollada iyo degmooyinka jaamac cabdilaahi biin waxaana gabagabadii halkaasi xilalka loogu kala wareejiyey labadaasi mas-uul sidaa ula shaqaynaysaan iyo annaga waxbaan looga warramin idinku ba idin jirtaa waa ina kiiniya saa ula shaqaynaysaan waxaan shaadiga kugula talinaynaa gobolka abtiyaasha oo quni ma degene dad badan baa degan gobolku waa gobol weyn qolo aan deganin ma jirto degaanada dalka wada yaalla way wada degan yihiin sidaad u ilaalin lahayd cadaaladooda sidaad u ilaalin lahayd waxqabadkooda sabaad cali axmed wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga star
magaalada Oodweyne.